Assalaamu calaykum. Waxaa lagu tiriyaa ilbaxnimada Japan mid ka mid ah kuwii ugu horeeyay guna xeel dheeraa ilbaxnimooyinkii soo maray taariikhda soona jiray kumanaan sano, waana waxa ka yeelaya dhaqanka Japan inuu yahay mid hodan ku ah xikmadaha iyo murtida. Xikmadda Ilaahay wuxuu u hibeeyaa cid uu doono, diintay doonta haysto cidaas. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 40 xikmadood ay ka yiraahdeen nolosha iyo guusha oo muhiim ah, ayna macquul tahay inay saameyn ku yeeshaan. Kusoo dhawaada muuqaalka. weligaa garan maysid haddii aadan tijaabin. sidaa darteed marka aad hawl qabanayso, qaladaadka aad gelayso ma aha ceeb ee waa wax dabiici ah 100%. haddaadan wax qaldin waxay ka dhigan tahay inaadan weligaa wax cusub tijaabin. 2 iska fiir inta aadan samayn. qofka caaqilka ah ma qaado tilaabo ka hor inta uusan xisaabin cawaaqibka iyo waxa ka dhalan kara tilaabada uu qaadayo. 3 haddii aad su'aasho waxaa laga yaabaa inaad xishooto ilbiriqsigaas, laakiin haddii aadan su'aalin xishoodku wuxuu noqonayaa noloshaada. 4 inaad socoto 1000 mayl waxaa ka fiican inaad akhriso 1000 buug. 5 inta aadan ku fakirin hagaajinta caalamka fiiri 3 jeer gurigaada agtiisa. qofka caaqilka ah waa midka go'aanka naftiisa qaata, laakiin doqonku waa midka raaca dadka go'aanadooda. haddii aad doonayso inay cidna wax ka ogaanin, waxba ha noqon. marka ay kacaan dabeelaha isbedelka, qaarkeen waxay dhisaan derbiyo, qaarkeen kalena waxay dhisaan mishiinka dabeelaha. ha ka cabsan horumarka yar aad samaynayso, laakiin ka cabso inaad istaagto. ii sheeg waxaa laga yaabaa inaan hilmaamo. i tusi waxaa laga yaabaa inaan xasuusto. ila wadaag waxaa laga yaabaa inaan fahmo. shumuc waxa uu u ifaa dadka kale, laakiin waxa uu gubaa naftiisa. haddii aad tiraahdo hawl aad qaban kartid waxaan samayn doonaa sanadka soo socda, waxaa kugu qosla shaydaanka. adigu ma awoodid inaad ku kalsoonaatid muuqaalka qof kaste. marka aad oon u dhimato, waqtiga kuu dibdhigi maayo waqti aad ceel ku qodato. indhuhu waa muraayadda nolosha. waqtiga iyo fursaddu qofna ma sugaan. qaladka qof waxa uu cashar u yahay qof kale. faqiirka dhabta waa qofka aan haysan waqti. fundiga xun mar walba waxa uu ceebeeyaa qalabkiisa. qosolku waa dawada ugu fiican. haddii uu bilowgaadu fiican yahay, shay kasta waxa uu noqonayaa mid fiican. wixii fudud kugu soo gala fudud ayay kaaga baxaan. fashilku waxa uu ku baraa guusha. haddii aad dhacdo 7 jeer waxaad istaagaysaa midda 8aad. waajibaadkaadu gudo, cidna mahadcelin ha ka sugin. hadalku wuu sahlan yahay, ficilku wuu adag yahay. khudaarta bisil waxay ka soo dhacdaa geedka keligeed, laakiin ku dhici mayso afkaada. haddii aad sabarto ilbiriqsiga, carada waxay kaa dheeraynaysaa 100 maalin oo murugo ah. shay kaste waxa uu leeyahay qurux, laakiin dhammaanteen ma aragno. tilaabo kaste waxay ka tagtaa raad. xilliga dhibaatada ayaa la gartaa saaxiibka dhabta. ha dayicin fursadda iyo waqtiga dib kugu soo laaban maayaan. haddii dadka u shaqayn lahaayeen sida qalbiga hal qof oo kale, waxay dhaqaajin lahaayeen buuraha. buuggu waa beerta jeebkaada. macalinka adag waxa uu soo saaraa ardo fiican. hal shimbir oo gacantaada ku jira ayaa wuxuu ka fiican yahay 10 shimbirood oo geed saaran. inaad barato qof ma aha inaad barato wejigiisa, laakiin waa inaad barato qalbigiisa. shay kaste wuu isbedelaa, xitaa anagu. caradu waxba kuma faa'iideyso. rooma maalin laguma dhisin. hadal yar iyo hawl badan ayaa meel lagu gaaraa. waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. fadlan haddaad video wax ka faa'iidid, like saar, subscribe saar oo nagu soo bir si aad u hesho fiidiyoada isla markaan soo gelino. intaan ku kulmi doono video waan fiidiyowgiisa xoga. waa sidaas iyo nabadgelyo.